mas-uuliyiinta dalka hindunuusiya ayaa feegjignaanti ugu sarreysay geliyey jasiiradda loo dalxiis taga ee baali sababa la xidhiidha cabsi laga qabo in folkaano halkaasi ka qarxo. Waxaa gebi ahaanba la xidhay garoonka keliya ee ku yaalla jasiiraddaasi. Waaxda qaran ee maaraynta masiibooyinka ayaa sheegtay in folkaanaha buurta egun uu hadda ku dhow yahay inuu qarxo, waxaana maadooyinka shiilan la arkay iyagoo ka burqanaya afka folkaanaha. Daruur ka samaysatay uumi ka baxay folkaanaha ayaa gaadhay joog gaadhsiisan ilaa 4,000 oo mitir. Mas-uuliyiinta ayaa dadka ugu baaqay inay 12 kilomitir ayna u soo dhaafin buurtaasi. 400,000 oo qof ayaa la geeyey guryo ku meel gaar ah. Folkaanaha buurtaasi ayaa markii ugu dambeysay qarxay sanadkii 1963, waxaana xilligaasi ku dhintay dad dhaafaya 1,600 oo qof. hase ahaatee cabsida dowladda Indonesia ka qabto qaraxa folkaanaha buurtaasi ayaa ah mid aad u sarreeya.